garadka reer Puntland ayaa iska soo aruuriyay deeq raashin oo isugu jirto sokor iyo saliid iyo bur wax garadka oo ka kooban dhalinyaro oo qaal iyo ganacsato iyo shida ayaa soo aruuriyay raashinkan isla markaana uu talagalay dadka oo saameynta fatahaadda dubiga shabeelle uu ku yeeshay mid ka mid ah mas-uuliyiinta oo hadlay shacabka reer Puntland ayaa sheegay in ahmiyad gooni ay sii doonaan shacabka reer Baladwayne isla markaana ay la garab taagan yihiin ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey inay noo qabsoomaan hawlo badan oo muhiim noo ah waxaan u mahadcelinaynaa marka labaad maamulka shacabka ciidamada iyo dhammaan baxweynta reer Hirshabeelle gaar ahaan reer Hiiraan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha degmada guddoomiyaha ku-xigeenada howlwadeenada shacabka iyo dhammaan bulshooyinka reer Baladwayne sida aad noo soo dhaweyseen iyo qiimaha badan waxaan runtii ku faraxsannahay sida qiimaha leh qalbi furnaanta leh walaaltinimada leh soo dhaweynta leh aad noo soo dhaweyseen aad baad u mahadsan tihiin marka labaad kooxdayadan ama tiimka yagan waxaan ahayn tiim ka socda Puntland waxaanuna wadnay deeq ay soo ururiyeen shacabka Puntland oo runtii ka daqnaday walaalahooda dhibaatadii ku dhacday oo fatahaadda ahayd ee wabiga ayaama ka hor oo runtii dhibaato weyga saameyn ah yeelatay isxilqaan baa yimi marka waxaa la bilaabay in olol la sameeyo ololahaasna ay hormuudka ahaayeen culammada ganacsatada iyo handoorka bulshada waxayna marka soo dhiibeen deeqdan halkaad aad aragtaan maanta dadka lagu guddoonsiinayo 1,508 qoys qoyskii baana la siinayo haaf qur ah haaf briis ah haaf sokor ah iyo caag saliid ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaana goobta ka hadlay islamarkaana sheegay in uu mahad celiyay shacabka reer Puntland iyo sidoo kale cid alaale ciddii taageeraynta ka geysatay soo dhaweynayna walaalaheen Puntland soomaalinimada noogu damqaday runtii markii laga reebo maamul gobolka naadir oo boqol kun markaa waxa soo ajiibay wadada lugahooda ku imaaday oo baabuur halkaas ka soo raacay raashin nadiif maaragtay oo laiskuu noo keenay waa walaalaheen reer Puntland raashinkaasoo dhan maaragtay 1,508 qoys oo loo qaybinayo maaragtay caafadaha Baladwayne maaragtay tuulooyinka ku hareeraysa Baladwayne runtii waa ka guddoonay waxaad noo muujiseen maaragtay inaad walaalaheen tihiin inaadna garab taagan tihiin maaragtay waxaan dareemaynaa soomaalinimada inay nooshaa maaragtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa goobta ka hadlay isla markaana sheegay inuu deeqdaasi kala wareegay محمد توان عيوه محمد داعب ورنكا تلفيشك عالمي غاستار بلد وينين.